فنلاند waxaa dhaqan ka ah in guriga lagala xiriiro arrimaha wanaagsan iyo kuwa laga wanaagsan yahayba. Sidoo kale waalidiintana waxaa laga codsanayaa inay iskoolka kala soo xiriiraan arrimaha ku saabsan carruurtooda. Iskoolka ayaa turjumaan laga dalbanayaa haddii loo baahdo. Macallinku wuxuu waalidiinta kula xiriirayaa tusaale ahaan buugga fariimaha, munaasabadaha iyo safarrada gaagaaban ee uu iskoolku qabanqaabinayo gooni ayaa wargelintooda loo soo gudbinayaa.